safarkii madaxweynuhu ku tagay toddobaadkan gudihiisa gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Borama iyo Dila aan madaxweynuhu waxa uu la kulmay madax dhaqameedkii gobolka gobolkan xiisad baa ka taagneyd bal arintaa bal warbixin kooban naga sii بسم الله الرحمن الرحيم هذه آه أدوات ما سنتين أن دم الحوينه شقعة هذه أو شوكتها هن جرتي مدبب ذن أيوة ده قبل كوت تجي هو قلنا سمينتها أن دفع دي سقالي تمنا ده كم عدا عمود إلا مدحوين محمد حاج يبران عقال صدا سهيد وحسن كوي رسالة هام وقت مدحوين عشان ما كيد تجي أن حفلة قلنا سمينت ده ساعة يوم بيدو تجي شلون شقعة هذه يوم هو المعلومات كم ده هيد ما نتي دوي تولى أن وحقا سكح فلتر كيس يا سيد ده إن ما أردت سودوين يو دربان يو حبل تزايد كوها إن كنتينا إن ألقى أنا ده دلوا حوجا سودوين يدوه خد عادي لكن مقالة كده بور ما ده سودوين ساسا وشعبية سودوين شعبية ما نركين لكن ده كي دولة ده كتر سنة شغاله دولة ده يو ما ده حدقمة كي دوي كوري ما دين تحسينه وتعوى عادي يو دوا بروتوكول ما ده حوينه وين لكن سودوين تي شعبية هاي ده أي رأيكوا جواك وتلاقل كهيد إن الحلو oo number of population ka magaaladu inay soo baxaan iyo taageerada muujiyay kaasi magaalada Borama kama muuqan aniga sawirada iyo fiidiyowyada iyo muuqaalada inta wadaay iga muuqan en arinta de doorashooyinka iyo doodooda halkii bay taala wax iska bedelayna ma jiro ilaa imkana anagu raayigaannu qabno wax weyn war de doorashada wax weyn en de sandulla de doorashada lagu galiyaa de anagu xal iyo aqli uma arkintay en su'aashad weydiiso kulanka madax weynaha iyo odayaasha ay yeesheen ilaa intan ka warqabay imika odayaasha dhaqanka oo la kulmay aqoonyahan kan oo la kulmay gobolka aqoonyahan waxa ku dhaadeen inta doorashadu kala hadlay madaxweynaha ku dhaadeen wax doorasho anagu aan ballan qaadi karnaa ma jirto ilaa iyo dadku ay raawdaan inta isku noqdaan dib u tashadaan oo talada bal soo saaro ma anagu waxba ballan qaadi karno odayaashu waxa ku dhaadeen mowqifka iyagu wuxuu ku cad yahay madaxweyne baaqi maalintii soo saaray anagu isku dhan anaga iyo xildhibaanada dhalinyarada aqoonyahanka ayuu mowqifkayagu halkii buu taagay adaa xalligaas ugu yahay madaxweyne marka weli kubadu madaxweynaha la taala weli kubadu madaxweynaha la taala marka de wuxuu isagu yeelayo de inkastoo de madaxweynuhu isagu xal raadinayo oo meel kasta uu leeyahay xal baa la doonayaa dadkii waxa la weydiinayaa ardaydu waxa la weydiinayaa ma fahamtay de in isagii xalka laga doonayay de inuu xalkii keeno oo yiraahdo de wax weyn de maanta de iska ma karfo diblomaasiyada socda moogtay de sidii jaamacadda uga hadlayay de waa inta dhaafsan oo go'aan uu meeshii la tago ilaa imika uu sheegayna ma jirto oo aan ugu ahayn laakiin siyaasi wax la leeyahay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga oo hadda loo magacaayo aad guddoomiyaha afraad xisbiga kulmiye in dadaallo uu wado waxay keeni karaan in beesha ay ama ay gobolka Awdal tabashadii dib u dhigo taas adiga kuma muuqataa de madaxweynaha wasiirka madaxweynaha ka sarreeyay de arrinta madaxweynaha laga diiday wasiir laga aqbalaya taaniga lama hadday arrin madaxweyne laga diiday ayaa wasiir laga aqbalaya de taas waa wax suurtagal ma hadday ma fahantay haddii cid wax laga aqbalayo oo cid wax laga dhageysanayo oo cid wax lagu ixtiraamayo aniga waxay la muuqataa in madaxweynaha wax laga dhageysto wax lagu ixtiraamo tahay laakiin de wasiiradiisu de waa madaxweynuhu bay ka mid yihiin laakiin reer Awdal waxay ku diidayaan in doorkanta doorasho la galo wixii tabasho ay qabaan iyo wixii arrimaha saame qaybsiyo gadaal laga wada hadlo de reer Awdal doorashada ma diidana doorashaduna dalka dee faa'iido badan baa ugu jirta golahana muddo badan buu fadhiyey laakiin dee waa in doorashada dee waa in wax isla ogolba doorasho lagu galaaday iminka 2005 markii doorashada la gelayay dee sida loo qeybiyey sidii saxda ahayd ma hayne lagu qaracsanaa iyo cadaaladda ahayd ma hayne laakiin ogolaansho isfaham isla ogola ayaa doorasho lagu galay maanta laga waxa muuqata macnaha maxay sheegayaan sidii lagu galay doorashada dee cidna lama soo dulin karo Soomaaliland dee isma si dunay kara laakiin aqli iyo xal waa la keeni karaa madaxweynuhu talo uu keeni karaa iyo fikir ama habdhis lagu wada qanacsanayo kaasoo kala lamida uu keeni karaa kii laftiisu dadku qancin karaa ma fahamtay laakiin dee waxa meesha saa'idka ku yihiin waxa weeyaan in inta dalka sadex xisbi iska fadhiisteen iyagoon cidna la tashan iyagoon odhanin war walaalayaal dee aynu mudaaharkii ka wada hadalnay iyagoo odhan doorasha la geliya dee ilaa imikana tiibu madaxweynuhu ku taagan yahay dee waxaa ka makrafoon ka hadlayay doorashada sabal iyo sabal iyada wax laba uuna doonintay marka waxa weeyaan reer Awdal doorashada inay dhacdo ma diidan laga wax lay waray inuu deef waxaynu isla garay inay heshiis baa ka yaalay doorashada noocan hore wax loo qiimeeyay oo maanta kaliya lagu galiyay balay de wax lagu bedelo keen madaxweyne ama de
حساب كلامك يا نودي دور شديد اللي قلت لدي أنت اللي وين تاو واحد يبعتوك اللي مجبتو مدحوينها لما نعمة ومدحويني قرنك ما دركت إن وقت جيس يو شرع بالقول دورتي تاتك دورتي ما كان الله وقت جيس إنه صف شرعية ودجنانة ونكسر ورد ما يستو بانو تجعلنا واحد كلام دي بعتول سكوها يا نمجبتو أنت دور شديد هني bulshada ku dhaqan gobolka awdal iyo madax dhaqameedkeeduba arintan tabashada ee gobolka ka jirta way ku kala qaybsan yihiin arintan maxaa ka jira war runaltaas de qayb la doorashada de la galo substationna uu madaxweynuhu de ka sameystay ba jiray de waa madaxweynuhu de ninkii moogtay substation isku dayo shaqeynayaan de laakiin numberka weyn de ma aragtay shacabiga iyo dadka de badankoodu de arinka doorashada de waa isku muuqfi ka yin intooda ugu badan in arintaa doorashadu maadaama oo la sheegay in Soomaaliland guulo tahay in gobolka awdal uu ku raaco Soomaaliland maadaama oo qaranka ay muddo badan soo dhisayeen taasi ma aanay u muuqanin gobolka waxa la diidan yahay waa u muuqataa laakiin car iyo wirta ma aragtay halkan maxay sheegayaan in sindilo ku marsiinada isficish ma meeshii yaalade taladiid yaa waata dadii Soomaaliland ta kalafteed ay daaqli dhaama aqligan madaxtooda yaa la hayso dadkan gobolka ay maadaan ay raadaan waxa ay la ka wada hadalnaa